kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinnagala socotaan kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka universal ee magaalada hargeysa warkaasi wada jira haddii alla yidhaahdo waxa idinla socodsiin doona anigoo cabdisalaan hereriya iyo cabdishakuur maxamed cabdi oo inagula socodsiinaya luqadda suuldhabaalaha wararka caalamkana qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid a wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka ee dalka soomaaliya ayaa magaalada muqdisho ka soo saartay warbixin ay ku sheegtay inay tahay tirakoobka dadka ku nool gobollada dalka soomaaliya warbixintaasi waxaa ku gacansaydhay somalilan iyo puntland waxaanu idiin haynaa warbixino naga soo kala gaadhay magaalooyinka muqdisho hargeysa iyo garoowe ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka soomaaliya oo ku sugan magaalada kismaayo ayaa maanta kormeer ku soo maray xarumaha dowladda ee dibudhiska ay ku sameeyeen maamulka jubbaland ciidamada dalka soomaaliyana waxa ay sheegeen in ay soo qabqabteen 12 ruux oo ay ku tilmaameen amaba lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab warbixin ayaanu idinka haynaa danjiraha dowladda britain ugu qaabilsan dalka soomaaliya oo ku sugan magaaladan hargeysa ayaa maanta wadahadallo la yeeshay hogaamiyaasha xisaabta mucaaradka iyo guddoomiyaha golaha guurtida iyadoo weli la wado iskudayga lagu doonayo in lagu furdaamiyo muranka ka dhashay muddo kordhinta golaha guurtidu ay u sameeyeen dowladda somalilan ra-iisul wasaaraha dowladda la aqoonsan ee waddanka liibiya ayaa ka badbaaday iskuday lagu doonayo in lagu khaarijiyo siyaasiga axmed cabdisalaan ayaa sheegay inuu murashax u yahay madaxtinimada maamulka gobollada dhexe ee dalka soomaaliya warbixin ayaanu idinka haynaa qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a waa garyaqaan u dhashay waddanka kenya oo sheegay inuu dhowaan u geed fadhiisan doono madaxweyne obama oo uu weydiisan doono inanta uu dhalay waa iminka 16 jira oo garyaqaankaasi uu sheegay inuu jeclaa ilaa 10 jirkeedii hadda garo oo waa intii xilka uu hayay uun madaxweyne obama waa hagaag laakiin xoolaha uu sheegay inuu ka bixin doono qaybaha dambe ee warka ayaanu idinku soo gudbin doonaa wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka ee dalka soomaaliya ayaa ka soo saartay magaalada muqdisho warbixin ay ku sheegtay inay ka turjumayso tirakoobka dadka ku nool gobollada dalka soomaaliya warbixintaasi oo ay ku gacan saydheen isla markiiba somalilan iyo puntland marka hore waa tan warbixin naga soo gaadhay magaalada muqdisho wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay natiijada sahanka qiyaasta dadka soomaaliyeed oo laga fuliyey gudaha soomaaliya sannadihii 2013 iyo 2014 tirakoobkan ayaa waxaa sameyntiisa iska kaashaday hay-adda UNFPA iyo dowladda soomaaliya waxaana lagu saleeyey 18 gobol ee dalka soomaaliya uu ka kooban yahay iyadoo tirada guud ee dadka soomaaliyeed lagu qiyaasay 210,316,894 gobolka banaadir ayaa waxaa warbixintu ay sheegtay inay ku nool yihiin 1,600,000 oo qof halka qiyaasihii hore ay sheegayeen ku dhowaad 3 milyan inay caasimada ku nool yihiin gobollada waqooyi galbeed iyo shabeellaha hoose oo ku soo xiga muqdisho ayaa iyaguna waxaa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin dad xoogaa ka badan 1,200,000 kiiba qiyaastii tirada dadka soomaalida wuxuu noqday 210,316,894 dhanka isku dheelitirnaanta ayuu wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ciinte uu sheegay in dadka ku nool xeryaha qaxootiga ay u badan yihiin haween ciinte ayaa sidoo kale meesha ka saaray in xogtan iyo tirakoobkan aysan ahayn mid siyaasadeed islamarkaana uu yahay mid cilmi ku saleysan hanaankii lagu sameeyey wuxuu ahaa hanaan laga wada qaybgalay dowladda federaalka ah keligeed ma lahayn dowlad goboleedyada waa ka qayb galeen xogtana iyaga aruuriyey 18 gobol ee dadka soomaaliyeed heshiiska ku ahaayeen 25 sano ka horaana lagu saleeyey taasna horta waa muhiim in laga wada qayb galay saddex waxaa muhiima in la ogaado tirakoobkani ma ahan xog siyaasadeed waa mid cilmi iyo aqoon ku salaysan
si cilmi iyo aqoon ku salaysanana loo ururiyo xogta loona soo bandhigay marka inaan la isku khaldin wixii cilmi ah iyo aan bahasha la siyaasadeen macnaheeduna ma ahan in boqolkiiba boqol ay wax saxan yihiin waana qodobka afraad oon rabo inaan ka hadlo ah tallaabada tan xigta waxay tahay in xogtan lasoo ururiyey dib loogu laabto lasoo turxaan bixiyo sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soomaaliya mudane maxamed cumar carte waxa kale iyaduna jirtaa waxaynu gelaynaa ama marxalad cusub baa la gelayaa waa labada kun iyo lix iyo tobanka xataa haddii la yidhaahdo doorashooyin waa in wax laga duulo ay iman karaysaa waanay noqon uun intaasaa ku nool halkaasi laakiin meel laga duuli karaya ay iman karaysaa oo lagu dhisi karayo markaa qaabkii xitaa doorashooyinka loo gelayay inkastoo inaan imika hadda aynaan taa aynaan hadda soo bandhigayn laakiin waxaan ka wadaa uun inay noqonayso waxyaalaha loo adeegsan karayo in lagu dhisi karo tacliinta sidoo kale amniga yacni maanta mathalan saynu ku ogaanaynaa halka dhibaata ka jirto haddaynaan xog hayn marka mar walbaba siduu sheegay maxaa la yidhaahdaa mr faarax uu sheegay wuxuu yidhi yacni weji maxaa la yidhahda xog waloo kastoo lahayaba weji baa daba taagan han xaaji maxamed universal t v muqdisho wasiirka qorsheynta ee somalilan sacad xaaji cali shire oo ka jawaabayey warbixinta ka soo baxday wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee dalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay waa sida hadalka uu u dhigay in warbixintaasi aanay khusaynin somalilan warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga cabdirashiid cabdiwahaab wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka somalilan dr sacad cali shire oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka jawaabay warbixin ay soo saareen hay-adda UNFP oo lagu soo bandhigay maalintii shalay ahayd magaalada muqdisho taasi oo sheegaysay tirakoobka dadka ku nool qaar ka mid a gobollada somalilan dr sacad cali shira ayaa sheegay inaanu tirakoobkaasi khusaynin iyaga balse ay soo saarayaan tirakoobkii u gaarkaa somalilan hay-adda la yihahdo UNFP ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa waanu kala shaqaynay sidii loo samayn lahaa tirakoob maalin awaal oo dadkeenaa mashruucaas wuxuu ku koobnaa aanu kala shaqaynay anaku somalilan soomaaliya qayb kamay ahayn waxaa jirtay mashruuc kaasoo kale ah inay kala wadeen soomaaliya iyo puntland laakiin way ka duwanaan keena annaka warbixinta ayna siiyeena waa mid inoogu kooban innaka oo keliya markoota saas baynu u kala jaadnahay oo maaha wax laysku khalda maaha ta xagga warbixinta ay soo saartay hay-addu ay u gudbisay maxaan idhaahdaa dowladda soomaaliya dowladda soomaaliyana iyaduna ay sheegatay inay gobollo ka mida inaga mida maxaan idhaahdaa tirakoobkooda ku darsadeen hay-addu dee xaq bay u leedahay inay daabacdo hawshii aynu wada qabannay iyo hawshii soomaaliya la qabatayna wax sirana maaha wuxuu meel walba yaallo weyn marka dabcan dee arrinkaas maaha arrin ay fasax inooga qaateen amba ay inooga baahan yihiin way soo qaadan karaan mataqaana wixii tirakooba laakiin xaqiiqadu waxa weeye waxay kala ahaayeen laba mashruuc oo kala duwan mid somalilanda iyo mid soomaaliya waana warbixinteena siiyeena wuxuu ku kooban yahay ka somalilan oo keliya ayuu ku kooban yahay kaas baananu ka wada hawlgalay isuna ognay cabdirashiid cabdiwahaab xuseen universal t v hargeysa sidoo kale ayaa wasaaradda qorsheynta ee puntlandna waxa ay sheegtay in warbixintaasi aanay ahayn mid iyaga khusaysa waa sida hadalka ay u dhigeen oo aanay ka turjumaynin xaqaa'iqa ka jira dalka soomaaliya wariyahayaga ubax axmed maxamed ayaa warkan inoo haysa shirkan jaraa'id ee uu maanta magaalada garowe ku qabtay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee puntland iyo xubno ka tirsan wasaaraddiisa ayaa waxay si cad uga hor yimaadeen tirakoobka dadka soomaaliyeed ay shaacisay wasaaradda qorsheynta dalka soomaaliya sida uu sheegay wasiirka wasaaradda qorsheynta puntland cali axmed faatax marka waxaa nasiib darro noqotay in united nationska u n f b a madaxdeedii in ay iyagu xog soo inay soo saaraan natiijo iyaga oo garab maraya heshiiskii heshiiskaasoo ahaa in saddexda waaxood ama saddexda zone khubaro ka socota ugu yaraan qof inuu yimaado shirkaas lagu soo la ciilaaminayo natiijada ma ay dhicin taasu natiijo ay soo saareen natiijadaasu aa moodid inay rabaan inay
شعب كسومالي ده كجان قويان لبيو تون مليان وانو كبادان لبيو تون مليان وتاسو اه قوانا ييغو هروسو قارين ان لبيو تون مليان شعب كسومالي لغو جان قويو مركا مركي اي صوب بحدي النتيجة داسو اناقا بدلان دولد بدلان ويكاقل قلاتي ويدي دي وحاسحا ما اهبيتري خلادات بدن او كجري لحريري النتيجة دانا ويصو سارتي sidoo kale wasiir faatax ayaa soo gudbiyay tirada saxda ee dadka ku nool Puntland xilligan xogtii gudiga farsamo ee Puntland ku saleysan uu ururiyay oo sax ah waan United Nations kuna aanay challenge gareen ama aanay marnaba oran khald ba ku jira xogtaas oo ayaan soo saarayna maanta oo ah 4 milyan 284,604 kuniya 1970 iyo shantii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee la sameeyay tiro koob sax ah ee dadka Soomaaliyeed xilligaasi oo ahayd tirada dadka Soomaaliyeed 8 milyan halka tiro koobkan ay shaacisay wasaaradda qorsheynta dawladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay inay dhan yihiin in ka badan 12 milyan kaasi oo lagu murusan yahay inuu yahay midka saxda وباح أحمد محمد يونيفرسال تي في قروي رئيس الوزراء الدولة فدرالك دلك الصومالية عمر عبد الرشيد علي شرماك oo shalay salaasadii gaaray magaalada Kismaayo ayaa maanta arbacadii waxa kormeer uu ku soo maray xarumaha dawladda ee magaalada Kismaayo oo qaar kood dib u dhis ay ku sameeyeen maamulka Jubaland wariyaha nooga soo warrama magaalada Kismaayo Sharmaak Deeq Cabdi ayaa warkan ino haya Raisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa maanta booqashooyin ku tagay dhismooyin ay maamulka Jubaland ay ka hirgeliyeen magaalada Kismaayo ugu horeyntii Mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu booqasho ku tagay xarunta wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubaland oo xilligan uu ka soconayo dayactir oo ay dhawaan dhismahaasi ay ka hirgeliyeen maamulka Jubaland Raisul Wasaaraha waxa uu indhindheeyay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismaha guriga wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubaland sidoo kale Mudane Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu booqashadii xigtay ay ku tageen xarunta Smart Technology oo lagu sameeyo taariikhooyinka gaadiidka aqoonsiyada iyo xarunta laanta laga bixiyo baasaboorada dalka Soomaaliya rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubaland ayuu Raisul Wasaaraha booqday waxaana halka ku soo dhaweeyay ganacsatada Kismaayo kadibna waxaan halka warbixinna uga dhageystay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland Shafi Rabi Kaahin anaga waxa noo muhiim ah in ganacsiga Soomaaliya from Zeyla to Rasambori ama Rasaser to Rasambori ama Muqdisho iyo Kismaayo ganacsigu inuu xor noqdo oo soo raaco saddex shay ganacsi waa duusan hadii dowlad boolasi ay degsay iyo suuq xor iyo ammaan ugu sameeyay ugu dambeyntii wafdiga uu hoggaaminayo Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu booqashadii ugu dambeysay ay ku tageen guriga martida ee dhowaan maamulka Jubaland ay dhismihiisa ka bilaabeen meel aan saas uga fogeen takada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale waxa uu booqday isla takada magaalada Kismaayo xilliga ay ka soconayeen hawlo shaqo gabagabadii booqashooyinkaasi marka uu soo idlaaday ayaa labada dhinac waxa ay kulamadoodii ay wada qaateen ka soo saareen warmurtiyo dhowr qodob ka kooban waxaana warbaahinta u aqriyay wasiirka dawladda warfaafinta ee dawladda federaalka Soomaaliya wada hadal kadib waxaa la isku afgartay arrimaha soo socda koow xaaladda cabashooyinka ka dhashay ismihii golaha sharci dejinta ee maamulka Jubaland si xal waara looga gaaro cabashooyinkii ka dhashay dhismaha golaha sharci dejinta ee maamulka Jubaland. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland waxa ay isku afgarteen inay xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay soo magacowdo gudda la fariista dhegaysta maamulka Jubaland iyo beelaha dega Jubaland. Wixii tala ay ka soo baxana ula soo noqdo ula soo noqda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si xal waara looga gaaro waxay labada dhinac isku raaceen in la dhameystiro xubnaha ka dhiman guddiyada dib u eegista iyo kormeerka dastuurka ee ka imanaya dowladaha xubnaha ka ah federaalka sida ku cad qodobka 138-aad farqadiisa labaad xarafka A in la dardar geliyo dhismaha iyo isku dhafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed
Somali National Army in khayraadka dalka Soomaaliya ku jira ay tahay hanti Soomaaliyeed lana dhiirigelinayo sidii looga wada faa'iideysan lahaa ba in la sameeyo isla markaana la dhameystiro dhammaan shuruucda ka faa'iideysiga iyo wadaaga khayraadka dabiiciga ah deeqaha waxbarasho iyo midda maadiga ah in si siman oo cadaalad ah loo qaybiyo iyadoo warbixintooda lala wadaagayo maamul goboleedyada todobo arrinta tirakoobka soomaaliya waxaa labada dhinac isla afgarteen in xukuumadda dowladda federaalka ee soomaaliya ay wadahadal kala yeelato dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee cabashada ka dhalatay natiijada tirakoobka ay baahisay wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda soomaaliya lana joojiyo baahintiisa inta la isaga afgarnaayo sharmaarke deeq cabdi TV-ga caalamiga universal magaalada siyaasiga axmed cabdi salaam ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan madaxtinimada maamulka loo sameynayo gobollada dhexe ee dalka soomaaliya axmed cabdi salaam waxa ra-iisul wasaare ku xigeen iyo wasiirka warfaafinta uu ka soo noqday dowladdii dhexe ee dalka soomaaliya cabdilaahi yuusuf axmed haddaba warbixinta ku saabsan murashaxnimadiisa waxaa noo soo diray wariyahayaga cabdilaahi axmed munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro xildhibaano ra-iisul wasaarayaashii hore ee soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay mudane axmed cabdisalaan xaaji aadan oo maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka gobollada mudug iyo galgaduud waxaan rabaa inaan maanta halkaan idinkaga sheego saaxiibayaal walaalayaal siyaasiyiinta saaxiibada arrimaha bulshada qof walba halkaan jooga intay maqlayso caalamka daafihiisa kala jooga inaan u taaganahay inaan murashax un ahay in aan ka qabto gobollada dhexe mudug iyo galguduud madaxtinimadeed xaqiiqdii markaas saas leeyahay waxay ugu dhiirigelinaya waxa weyn waa taageerada inta aan wajeedo inta halkaas fadhida iyo kalsoonida aad isinaysaan iyo sida aad runtii ugu dhiirigelinaysaan iyo sida aad u leedihiin maantay fursadda halkaas ka jirta oo runtii shaqo iyo dadaal iyo dagaal u baahan howl badan ma aha in kursiga la helo laakiin in lagu shaqeeyo shaqo laga qabto meesha hawsha u baahan tahay markii la qiimeeyo runtii in badan oo halkaan ka fadhidaa waqtiyo badan waxay ku geliyeen inay yidhaahdaan war meeshaas maantay waqtiga kale soo gaareen haddii ilaahay kusoo badbaadiyo naftaadii aad maanta haysato shaqadaas wax ka qaba kule qaranku baa loo shaqaynaya marka arrintaas waa kaajiyo runtii mudda oo officialka ah oo aan markaan togo haddii ilahay rado cadaado waqti dhowna waa sidaanoo kale aan ugu yeeri doonaa inta kaleoo xaggaas joogta wala uruusi adkeyn doonaa aniga waxaan rabaa laba qodob oo runtii kookooban inaan aragti ahaan wax ka yaraada hadda howlaha socda horta gobollada mudug iyo galguduud iyo gobollada dhexe laisku yiraa xaqiiqdii waxaan u arkaa dhib badan ka jira laakiin soomaaliya waxyaabaha ugu fiicanaa ka jira waxyaabaha igu dhiirigelinaya in aan iraahdo waxba maanta laga qaban karaa hawshaas waa loo istaagi karaa waxa ugu weyn dadka soomaaliyeed ee ku nool sidaad ogtihiinna qabiil kastoo soomaaliyeed waa ku nool yahay degaankaas waa gobolka anigu aan sida kolley qiyaasteeda ama xoogaanimadeeda dadku waa isugu yacnii waa dad u ka dhexeeya wadahadal waa dad is-ogol macna ra-iisul wasaarayaashii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi iyo nuur xasan xuseen nuur cadde oo hadal halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in axmed cabdisalaan uu yahay shaqsi hogaamin kara shacabka gobollada dhexe marka waxaan leeyahay wuxuu muujiyey nin xaqiiqdii kartileh soomaali ah daacad ah jecel dalkiisa jecel dadkiisa madaalana ah waan ogtihiin kulligiin kaalintii weyneed oo wax ku oolka aheyd oo ka soo qaatay barnaamijkii lagu dhisay geedka nabadda ee maanta aan harsanayn doorashadiisa ha loo wada istaag marka waxaan sugaynaa waxa waaye aniga waxaan dhihi lahay war kale maba noo harini xafladdan weyn oo qiimaha leh oo muujinaysa
أحمد قفكو ويحي أحمد وحقو قلي وحقو وحانو وحق دونتا حفلت ديس على مساركة مدعوين آل يا آبا وصولوين يا مرشحة أحمد عبد السلام عاج آدم وأنا كفرح سنهي مرشح نمليسة وحاكرا آل إي فرحة قليني قولوا كاسم سيقارا أو أقارنا إن أن آل كفرح أفضل مقاس له سيد أحمد وكاله إن إذرابين إيان إن قولوا كي مرحكا نغلا مرشح مدفن عبد السلام عبد السلام خلي يا باليرين وعلى روامر فالقولي سيطر قال مرحبا كوريسان الله في البابل حفيان أي حانقون مصلص مرحبا كوريسان أصلا مرحبا كوريسان أصلا مرحبا قبضها كبارة دحانا إلى الحلقون إلى الكوريسي سيدي مناسك وعلى فلاد أنفال تبدار ميا صلوالي لدي فدوالاس كان عميلة الرغلاس الألب وفوتة كيو وحدة وغني لإذن بوها لهم أحمد عبد السلام حاجة أنا أيام مدو كسر جري سياسة الصومالية وحونا وزير كسر نقضي دولتي الغصور بسيودن ككيا iyadoo sanadihii u dambeeyay uu ahaa safiirka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Ethiopia Abdullahi Ahmed Nuur Universal TV Muqdisho madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo haatan ku sugan magaalada Dekede ee Boosaaso ayaa waxa isbeddel uu ku sameeyay madaxdi heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso warbixintana waxa halkaas nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Madani ديكريتك سو بحدي حفيز كمدحوينا هدولة بوتلان دكتور عبدولي محمد علي قاسا يالغو مقعابي قدوميها قبل كبري يدوق الدقمة بوصاصو أفايان كمدحتوية بوتلان عبدالله قران جعل أيا صحافة دو أخرية ديكريتة دو مدحوينه كم مقعابي مامل قعصب قبل كبري يدقمة بوصاصو بسم الله الرحمن الرحيم مقعابيس مدحوينا هدولة بوتلان مركو أركي دستور كبوتلان مركو أركي باهيدا لوقب إسبدل الوسم قبل كبري markuu tix galiyay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu xiriiray wuxuu magacaabay Yuusuf Maxamed Waais loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bari Ahmed Cali Abdullahi waxaa loo magacaabay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Bari Ahmed Haaji Maxamed Ahmed waxaa loo magacaabay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Bari sidoo kale waxaa madaxweynaha dowladda Puntland loo magacaabay gudoomiyaha degmada Boosaaso Maxamed Saciid Shabeele wuxuu sidoo kale madaxweyne u magacaabay Qaasin Cabdiraxmaan Maxamuud Caluuke gudoomiyaha ku xigeenka degmada Boosaaso sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu kala diray golaha deegaanka ee degmada Boosaaso wuxuuna farayaa wasaaradda arrimaha gudaha in lagu soo diyaariyo golaha deegaan oo tayo leh 4-5 gudahood xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka madaxweynuhu saxiixo waana saxiix maamaysantay arintan ayaa ku soo aadaysay xilli muddooyinkii dambe deegaanada Puntland aad looga hadal hayay isbeddel uu madaxweynuhu ku sameeyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari Maxamed Maxamuud Saciid Madani Universal TV Boosaaso waaga gooli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idin ka imanaya studiyaha televisionka Universal ee magaalada Hargeysa warbixinaha kale ee wali inoo soo socdana waxaa kamid ah siyaasiga Ahmed Cabdisalaam oo si rasmi ah isugu soo taagay murashaxnimada madaxweynenimada maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya isagu Ahmed Cabdisalaam horena ra'iisul wasaare ku xigeen uga soo noqday dawladda Cabdullaahi Yuusuf ee dalka Soomaaliya warbixintaasi ayaa wali noo soo socota balse aan ku horeynay magaalada Hargeysa danjiraha dawladda Britain ugu qaabilsan dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa arbacadii maanta ahayd waxa kulamo la qaatay hoggaamiyasha labada xisbi ee mucaaradka ee Soomaaliland ee wadan iyo ucid danjiruhu waxa kale oo arbacadii maanta ahayd uu la kulmay gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan arrimaha ay ka wada hadlayeen danjiraha iyo siyaasiyiintaasi waxa kamid ahaa muranka wali sii socda ee ku saabsan muddo kordhintii dhawaan golaha guurtidu ay u sameeyeen xukuumadda Soomaaliland
markale waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab. kulanadan gooni goonida ah ee danjira lilweegan u la qaatay gudoomiyasha xisbiyada mucaaradka ee u ciidiyo wadani iyo gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland oo qaatay muddo saacado isla markaana warbaahintu dib u joogka ahayd ayaa markii kulanadaasi soo dhamaadeen waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxaan warbaahinta u sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen danjiraha iyo waftiga uu hoggaaminayo gudahan Soomaaliland de waa uga warran xaaladeeda guud mowqifka xisbigana waan uga warannay oo ah wadanka si nabadgelya uga qabsoonto doorashooyinku waqtigii uu commissionku cayimay waxa kale oo aanu u xaqiijinay in xisbiga wadani uu diyaar u yahay wixii kale arrina wadahadala qalbi furaana ee laga wada hadlayo ee doorashada ku qabsoomayso ee Soomaaliland ku badbaadiso. Xisbigaygu waxa weeye ciddii kale xal dii arrinta oo aan ku daray weliba xisaabtaanu ka nimi haddii xal hayaan oo aan ku daray. Arrinta in xal loo helo weeye arrinta si doorashooyinku noogu qabsoomaan si nabadgelya waqtigii laysla ogolaa waxaan kaloo mar walba u furannahay wixii xala ee qaranku ku badbaadayo haddii ilaahay ka dhigo. dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in danjiraha iyo waftiga uu hoggaaminayo ay u sheegeen in khilaafka dhexdooda yaala ayagu dhameysanayaan balse aan u baahnayn faragelin beesha caalamka ah kuna taageeraan waxyaabaha ayagu ku soo heshiiyaan. Waanu saaragnay qoladan Ingiriiska socota, waanu warannay fadhigeesha layto, waxaana aan u sheegnay inaanu arrintan ay tahay arrin ugu soo noqon jirtay aan ahayn arrin ugub yalla bukun yalla badi inuu soo noqon saarin tani intaas oo shan jeer bay soo noqotay shanta jeer baan waxa goob joogay alxamdulillaah rabbil caalamiin mar qura ayaa dibadda laga yimi markaas waxa 2009 ahayd markaas waxa ahayd markii aanu ka quusanay magaalada saay gudahayga wax ku dhameysano waxaanu noqotay bermado shacabiga aad buu u xanaaqay laana shacabigu ma ogolaa waxan iyagii Ilaahay subxaanahu ta'aala gabcada ku sameysteen waxa jecelay Soomaaliland wixii ku soo caanamaashay arrimo ka adadka ay soo ku soo gudbeen ay kaga soo gudbeen midnimo iyo isku tanaasil iyo cala wanaag iyo danta ummadda oo laga horeeyay danta shakhsiga inaan ku dhaqanno ayay ahayd tii baanu haddana aan wadnaa alxamdulillaah rabbil caalamiin tiibaan wadna waxaan jecelahay inaan wixii aanu qabanay noqoto wax anagu gacmahay ku qabanay aan dibadda naga iman. Gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Salbaan Maxamuud Aadan ayaa mar warbaahinta kula hadlayay socod waxa uu sheegay in go'aanka ay qaateen golaha guurtida Soomaaliland ee mid kordhinta golaha wakiilada iyo xukuumadda aanu lahayn ka noqosho isla markaana uu yahay dastuuri. Go'aankaasi waa go'aan guurti. Go'aankaasi lagama dhaqanayo. War waa go'aan guurti. Laakiin waxa la sheegay in waa go'aan baarlamaan waa sharci qaran. Anigu idin oran maayo waxba laga noqonayo waxba laga noqonayo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa. Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya studiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee wariyayaashaydu ay noo soo direen waxa ka mid ah kormeerkan iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelaha dhexe Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku tagay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelaha dhexe ayaa waxa uu ugu kurgelayay fatahaado bishii tagtay tuulooyin hoos yimaada degmada Mahadaay oo wabiga Shabeelle ka sameeyay iyadoo goobaha uu booqday gudoomiye Guudlaawe ay ka mid ahayd wadada laamiga ah ee isku xirta gobolkan Shabeelaha dhexe iyo gobolka Hiiraan oo ay fatahaaduhu kala jareen iyo xaafado ka mid ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelaha dhexe. Kormeerka kadib ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelaha dhexe waxa uu warbaahinta kula hadlay buundada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeelaha dhexe. Waxaan kormeer ku nimiday degmada Mahadaay anaga oo kurgelayna xaaladda guud ee ka jirto iyo fatahaadihii dhibaatada u geystay gobolka Shabeelaha dhexe degmooyin badan oo ka mid ah gaar ahaan degmada Mahadaay culays badan ee ay kala kulantay fatahaadii aan rabno bal waxay ka jar inaan ogaano
الحمد لله لانك ابنك واسد الى ربي وبقولك بقول الى ما داس اسكله اسكاشه بلشده يا مامولك دغمدنا ادي ادي ويفرح قليي سي وناغسان اي ودا شقينايين اسكاشي في عنا كجرو مامولك ايو دغمد دخدودا يا شعبك قيب بلشده قيبهودا كلا دوون وحا لكن راد كودي كموقده علاس بدن او غيست فتاهاده وبغ شبيله وهم هاد علينا سيده سو كاشدين مامولك دغمد ما هدا اي بلشده قيبهودا كلا دوون سيدي فتاهاداس دباتدا او غيستي بلشده مر وليبان او غيسه جري سي اسا كاشدين واو مهد علينينا وحان لها وا داداشينا سيده سلو دادالو ومد كاستا اسكاشتو وخي غاريسا وجدديده ساس الله سو كاشدان لهي وانو مهد علينايا مامولك دغمدا دادالك ديريغا يا دبر اديغا او موجو سيده ورينتا سوو قبل هاي او علاسكي بناي جري جرو او هاكي لهي دادالكودا واو مهد علينايا مامولك دغمدا ايغانا انغونا ديار وحانو نهايه دانا مامولك غوبلكا انان ولاس كاستي كجرو دغما كاستي غوبلكا شبيلا دخا كميدا انان دول استاغنو وخي ان كا قبا كرنا ان كا قبانو دغمدا ما هداي اي غوبلكا شبيلا دخا ايا وخا سامين كو ييشاي فتاهادو او وبيغا شبيلا كسميهي مغالدا يو تولوين هوسي ماادا مغالدا ما هداي اي غوبلكاني شبيلا دخا اسماعيل عبد الله صبريه يونيفرسال تي في جوهر ciidamada dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 12 ruux oo ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay soo qabqabteen. ciidamada dawladdu waxa ay sheegeen oo kale in maleeshiyaadkaasi waa sida ay tilmaameen ay ku soo qabteen hubkii ay siteen. wariyahayaga Cabdi Fataax Xasan Faarax ayaa warkan ino haya. saraakiisha ciidamada militariga ee dawladda Soomaaliya ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa maanta saxaafadu soo bandhigay ilaa 12 ruux oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab isla markaana laga soo qabtay meelo kala duwan. Axmed Absuuga Cabdulle iyo Yuusuf Cali Cagay oo kamid ah saraakiisha dhalinyaradani soo bandhigay ayaa xusay in laga soo qabtay deegaanka hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelle Hoose. howlgallo maalmahan oo dhan socday ayaa waxaan ku soo qabanay maxaabiista aad u jeedaan oo hubaysan wa urka ee Al-Shabaab ee waan nimanki baabuurta ku gubi jiray Qoryoole iyo Janaal inta ka dhaxle dadka ku dhici jiray ee soo booday ahaan meesha uu geli jiray ee nimankan waa niman caadiistay in ay ummada dhibaateeyaan. saraakiisha ayaa intaa ku daray inay u gudbi doonaan dhalinyaradani maxkamad. mana jirto wax war oo ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab oo arrimahan ay uga hadlayaan. kiisaskan nimankan waana soo gaaray, muddo badan uuna soo gaaray, waana lagu daba jiray. sida kiiskan ugu soo gaaray waxay ahayd in nimin ka bedilaysan ka qatarsan Al-Shabaab inay jiraan oo dadka hilbahooda googooya oo weliba suubsaday xirfado kale oo gaar ah waa lagu daba jiray. maantana waad u jeediin hubkooda iyo wejigoodaba waad arkaysan, waad u jeediin. marka waxaan u gudbinaynaa maxkamadda iyo cidda ay khusayso. xoogga dalka Soomaaliyeed waxa weeye maxkamadna wax ma saara, laakiin waxa waa soo qabtaa, waxna waa burburiyaa. عبد الفتاح حسن فرح يونيفرسال تي في مقالة مقدشو. دلدا وحبرشاده ايه مركا مقعيد الله سوق ابي الله يقانو FEMPS ايه سوق بقبيسي وحبرشاده سنة دوكسيات كاللبدا كون يافر يتوبنك ايه اللبدا كون يشان يتوبنك ايه دو اي كاقايب غلين مناسبة داسي مدحكا ترسان وحبرشاده دلك سومالي سيدا واربحنتا نو نوغو سو دراي ورياها يغا سلمان جمال سعيد. dalada waxbarashada FEMPS ayaa waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna gabagabeeyay sanad dugsiyeedka 2014-2015 isla markaana lagu soo dhaweeyay sanad dugsiyeedka waxbarashada 2015-2016 waxana munaasabadaasi ka qayb galay masuuliyiin daladaha waxbarashada, bulshada rayidka, jaamacadaha, ururada waxbarashada, waalidiinta iyo waliba ardayda wax ka barata daladaasi FEMPS. ugu horreyn waxaa halkaasi warbixin kooban ka soo jeediyay gudoomiyaha dalada waxbarashada FEMPS Cabdiqaadir Ciise Faarax. gabagabeynta sanad dugsiyeedka 2014-2015
iyo u diyaar garowga 2015 hadii ilaahay idmo dalladu waxbarashada wax badan baa laydin kaga sheegay 2003 ayaa la aasaasay ujeedooyinkeedana waa waxbarashada iyo horumarinteeda hadii ilaahay idmo waxaan la dardaarmaynaa maamulayaashii u soo dhabar adeegay sanadkii soo dhaafay inay u diyaar garoobaan tayeynta waxbarashada ummadda Soomaaliyeed hadii ilaahay idmo waxaan soo dhaweynaynaa u mahadcelinaynaa dhammaan intii nagala qayb qaadan jirtay eena support gelin jirtay oo ay ugu horeeyaan jaamacadaha dalka qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa goobta hadalka ka jeediyay iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada oo kale cilmiga waxbaraa oo waxbarasho maahane wax uu wax sii waan ognahay horta macallimiinta waxaan leeyahay waa maasiin qeyr Allah siiyo iyo maamulkooda iyo daladaada waxaan la leeyahay dhar adeegaas muujiya haddii aad idinka saas ugu dhabar adeegana ugu teerarka maanta munaasabadan meeshaan isku maamalaheen oo ciriir ayuu noqonahaa wadankan wadamada meelaha ugu nimcada wadamada ugu nimcada badan uu ka mid yahay ardayda marka ay yaryihiin qalbigooda wixii lagu abuuro oo la geliyo oo lagu tarbiyeeyo ayay la weynaadaan maadaama iskuulaadku marka dalladuhu ay yihiin iskuulaad badan ay hoos imaanayaan oo ardayda iyagu ay gacanta ku hayaan oo guryaha ay ka imaanayaan laga yaabo guryo weligoodba waxbarasho waalidaan arkin inay soo direen oo madrasada usoo direen laga yaabo waxaa wadalada waajib ku ah ardayda in iskuulka lagu baro wadaniyadda in la baro diintiisa iyo wadaniyadiisa markii dalkaa midabii ku wada horumarsanaa waxaa dalkan qiimaha isheeg waxbarashada soo hayay waa dalaha waxbarashada iyo jaamacadaha dalka marka hadda waxa ugu badan oo socda waxay tahay khilaafka ugu badan ardayda imtixaanaadka laga qaadayay iyo qaabka imtixaanaadka isu geli lahaayeen salmaan jamaal saciid tv ga caalamiga universal magaalada muqdisho weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka universal ee magaalada hargeysa warbixinaha kale ee wariyayaasheedu ay noo soo direenna waxaa ka mid a ninka agoon weeye masaakiin ahoon wuxuu arxibo iyo midna lahayn qofkaa shaybkaaba hayo oo tabarna aan lahayn inkastoo ay adag tahay in la ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin dadka naafada ee ku nool magaalada gaalkacyo kuwaas oo siyaabo kala duwan ugu waxyoolowbay dhibaatooyinkii soo maray gudaha dalka ayaa haddana waxaa gaalkacyo ka socda oo lala doonaya in lagu caabiyo dadkaasi kuwaasoo hadda ku nool xaalad aad u adaga dadka naafada ee maanta mas-uuliyiinta degmada gaalkacyo ee galmudug iyo qaar ka mid a hay-adaha samafalka ay booqdeen ayaa ah kuwa wejiyadooda ka muuqatay nool aad u adag kuwaasoo xubnahooda ku waayay dhibaatooyinkii dalka soo maray iyo kuwa ku dhashay xanuunka hadda haya ma jirin hay-ad ama maamul u istaagay in uu dhibaatada la qaybsado dadka naafada marka laga reebo inay la kulmaan balse waxaa dadka xubnahooda qaaliga ku waayay dhibaatooyinka soo maray gudaha dalka kuna sugan magaalada gaalkacyo ayaa rajo weyn ka qabaa in waxqabad muuqda oo lagu farxa ay ka soo baxaan kulankii maanta gaalkacyo ay ku yeesheen hay-adaha samafalka iyo maamulka degmada qaar ka mid a dadka naafada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay ninka agoon weeye masaakiin ahoon wuxuu arxibo iyo midna lahayn qofkaa shaybkaaba hayo oo tabarna aan lahayn isaguna uu saas la yahay wax lagu qabto iyo aan xoolana midna lahayn waa ku dhasho saas caafimaadu waa la geegeeyey waxbana hadda looga qabtay male ama wax ugu siyaaday midna male aduu wuxuu 15 sano buu saas ahaa wiil jiro waaye waa dhibaataysan yahay waa jiro haddaa waa haystaa muddo intaasoo sano aan hayay waxaa weye asna waa dhibanya anagoo laalada ku dhibanahay hadda qarash noobaan hayo maana shaqeeya asaga baa celiya asaga baan ilaashaa waafadiisa iyo noloshiisa isagaan hayaa waa ma shaqeeya isagaan kor taaganahay dadanihii dhamma wax walba aqbala asagaan u sheegay qof dhibaataysan yahay qof iska duwaya maaha qof xoog maaha maskax ma qabo aqli ma qabo ma hadlo duqa degmada gaalkacyo biladiini cali ayaa sheegay inka maamul ahaan ay xoogga ay saari doonaan sidii dadkaasi baahiyooda loo dabooli lahaa waxaa marka damiirku nasiin waayey dadkaas sidaas ah ee ku nool guryo fara badan ee magaalada ah inaan ka aamusno waajibkana saaran waxa weeye wixii aan u awoodno inaan siinno wixii codka yaga ay ku helayaanna inaan ku taageerno sidaas awgeed labada hay-adood hay-adda ICRC waxay noo ballan qaaday dadkaas inay ku wareejinayso bisha cas
ما دام بشع عص أي تهي حيأد تاجر تدك سدان وكله نافذة وحن الرجينة يا هدي إلى هيدمو سوى ودغ سياها بدن حيأد بشع عص يأيس أرسيبة إن الجواب صادران سيدو كله دت كان قرأت كود ووسرية لكن ونافو وحن الرجينة يا مركي هلان غلب كاس إنه لشود وحك بدلي دانه وغف البابا وشغ تجري دانه ماشي إلى هاي وجود ثلاث جلي إرساق دي سير هاي جلي لمن عجيب حاجي تي في يونيفرسال قال كاي رئيس الوزراء هو دن كليبيا عالم كوايا قونسي هنا يا كبد باديس كدين لجود دانه يين لجود خارجيو iyadoo weerar ay ku soo qaadeen gawaaridii kolonyada hayd ee uu la socday rag hubaysan oo aan la garanaynin cida ay yihiin ra'iisul wasaaraha dawladda caalamku ay aqoonsan yihiin ee waddanka Liibiya Abdullahi Altani ayaa markaas waxa uu ka baxay dhismad dawladdu ay leedahay oo ku yaala magaalada loo yaqaan Tobruk oo ku taala bariga dalka Liibiya laakiin wax dhaawici kama soo gaarin weerarkaasi lagu qaaday ra'iisul wasaaraha iyo waftigii la socday waxa sa lagu soo waramaya in uu ku dhaawacmay mid ka mid ah ilaaladiisu dhinaca kale rag hubaysan ayaa sidoo kale weerar ku qaaday dhismaha baarlamaanka xilligaas oo ra'iisul wasaaruhuna uu ku jiray baarlamaanka balse raggaasi hubaysan waxa dib u waabiyay ciidamada amaanka ee ku sugnaa baarlamaanka waddankaasi dacwada ayaa lagu soo oogay 7 sarkaal oo sare oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee caalamka ee FIFA loo yaqaano 7 sarkaal oo la sheegay in loo haysto arrimo la xiriira musuqmaasuq dacwadahan loo haysto 7 sarkaal ayaa waxa la sheegay in ay ku saabsan yihiin laba dambi oo kala duwan oo mid lagaga soo oogay waddanka Switzerland oo xarun u ah xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA midna lagaga soo oogay waddanka Mareykanka waxaana lagu soo waramayaa in 7 sarkaal ay ka mid yihiin 14 qof oo loo haysto dambiye la xiriira musuqmaasuq oo ay ku soo oogeen mas'uuliyiinta Mareykanka xiriirka kubadda cagta caalamka ayaa waxa ay sheegeen in si kasto ay tahayba ay ku sii soconayaan doorashada ay galayaan maalinta Jimce ee nagu soo aadan oo markaasi ay dooranayaan gudoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA wariyahayaga Maxamed Axmed Haaji Aqmardhige ayaa warbixintan inoo haya sanooyinkii ugu dambeeyayba waxaa jiray warar isoo taraya oo ah in saraakiil ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA ay qaateen lacag laaluush ah kuwaas oo la xiriira marka la doonayo in la magacaabo dalka marti gelinaya koobka adduunka ee kubadda cagta oo 4 sano mar la qabto eedahan ugu dambeeyay waxay la xiriireen lacag laaluush ama gubooyin oo ay qaateen saraakiisha sarsare ee FIFA qaar ka tirsan oo fadhigoodu yahay magaalada Zurich ee waddanka Switzerland iyo qaar kale oo iyagu degan wadamada adduunka madaxna ka ah xiriirada kubadda cagta ee dalalkooda wararku waxay sheegayaan ragga la xirxiray ee sarsare inuu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Jeffrey Webb oo ah madaxa ama gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee adduunka ugu qaabilsan wadamada Latin America dhinaca waqooyiga iyo weliba dhinaca koonfurta iyo weliba Caribbean-ka waxaa kale oo ka mid ah nin isaguna lagu magacaabo Eduardo Lee oo isagu ah madaxa xiriirka kubadda cagta ee dalka Costa Rica dadka kale ee la xiray waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Jose Maria Mari oo isaguna ah sarkaal sare oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee dalka Brazil isla markaana ku biiri lahaa maalinimada Jimcaha ee soo socota gudiga FIFA ee fadhigoodiya magaalada Zurich raggan iyaga ee la xirxiray ayaa waxaa loo tirinayaa in ay qaateen lacago gubo ama laaluusha sida loo yaqaano oo gaaraya ilaa iyo $100 million oo loo dhigay bangiyo ku yaala waddanka Mareykanka lacagahanina waxay la xiriireen markii la doonayay in la xulo ama la magacaabo wadamada martigelinaya koobka kubadda cagta ee dunida 2018 iyo 2022 oo horey loogu kala qorsheeyay wadamada Raashiya iyo wadanka Qatar Amerikaanka saraakiil ka tirsan ayaa waxa ay doonaysaa raggaasi la xirxiray in loo dhoofiyo dhinaca Amerikaanka si ay halkaasi ugu mutaan dacwadoodana loogu qaado booliska waddanka Switzerland ayaa iyagu waxay weerareen xarunta xiriirka kubadda cagta ee dunida ee magaalada Zurich waxaana ay soo qaateen dokumenti iyo waraaqo kale oo la xiriira baaritaankii muddaba la waday ee ah lacagahan iyaga la qaatay
dad badan oo wax ka yaqaan xiriirka kubadda cagta ee dunida taariikhdiisa ayaa waxa ay la yaaban yihiin sidoo xariga uga badbaaday ninka isagoo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dunida oo la yiraahdo Sepp Blatter, ninkaasi oo loo tiriyo inuu yahay ragga iyagu ku jiray ragga laaluushka qaatay laakiin haddana isaga aan booliisku aanay xirinin. balse warar kale oo xoogaala ayaa waxa ay sheegayaan in isagu si toosa aanu marna gubo ama laaluush u raadsan balse ay jiraan dad u dhexeeya kuwa iyagu laaluushka bixiya iyo isaga oo markaasi laaluushka loogu talagalay. ninka lagu magacaabo Prince Ali bin Hussein oo u dhashay dalka Jordan oo ah ninka doonaya inuu la tartamo Sepp Blatter marka ay noqoto gudoomiyenimada xiriirka kubadda cagta ee dunida ayaa waxa uu ku tilmaamay tallaabadan iyada ah ee FIFA ku dhacday iyo mugdiga soo galay inay tahay maalin mugdi u ah xiriirka kubadda cagta ee dunida magaciisiina hoos u dhacay mar haddii laaluush ay qaateen saraakiisha sarsare ee ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA. Sepp Blatter oo ah gudoomiyaha oo isagu doonaya inuu u tartamo markii shanaad inuu gudoomiye noqdo ayaa bishan horaanteedii waxa uu sheegay inuu maqli jiray inay jiraan saraakiil ka tirsan xiriirka iyo kollegadiisa ragga iyan ama asxaabta sida loo yaqaano in ay laaluush iyo gubo qaateen baaritaanna ay jiraan balse haba yaraatee waxba aanu kala soconin. waxaa daba la eegi doonaa tartanka dhinaca Sepp Blatter iyo Prince Ali bin Hussein oo Jordan u dhashay iyo ragga la xirxiray dacwadooda halka ay saldhigto ama ay ku dambayso. waa hagaag ugu dambayntiina bal haddaynu eegno xaalka nin garyaqaan oo u dhashay waddanka Kenya oo isagu weliba xaal dhaafa. ninkaasi waxa uu sheegay inuu u geed fadhiisanayo madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo isaga aabihiina uu ka soo jeedo waddanka Kenya. waxa uu sheegay inuu weydiisanayo inanta uu dhalay ee maaliya loo yaqaano oo iyadu iminka 16 jira. ninkaasi ayaa waa la yaabee waxa uu sheegay inuu inantaasi jeclaa ilaa markii 10 jirka ay ahayd. waxaana waqtigaasi uu ku beegan yahay markii madaxweynenimada loo doortay madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. hase ahaatee ninkani waxa uu sheegay inaanu maaldoon ahayn oo reerka aanu doonaynin in uu doonista inantaasi kusoo galgalo laakiin waxa uu sheegay inuu jacaylkiisu ka dhab yahay. ninkan garyaqaanka ee reer Kenya ayaa haddaba waa la yaabka la yaabkiisa waxa uu sheegay in warqadda inantaasi uu ku doonayo uu sii mariyey safaaradda Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Nairobi oo markaa uu jeclaystay inay u gudbiyaan madaxweyne Barack Obama koorintaanu imanay waddanka Kenya xagaaga soo socda. madaxweyne Obama ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo warqaddaasi uu helo dabadeedna uu ka aqbali doono inuu ninkaasi u soo geed fadhiisto markuu yimaado waddanka Kenya. ninka garyaqaanka ayaa waxa uu ka dhashay qabiilka loo yaqaano Kalenjin oo uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Daniel Arap Moi. waxaana uu sheegay in gabadhaasi haddii ay yeesho oo muraadkiisa uu u qumo sida uu rabo in markaasi uu xoolo fara badan la diyaar yahay oo xoolahana waxa uu sheegay inuu kasoo guraya reerkiisa Kalenjin. ninkaasi waxa uu sheegay in xoolaha faraha badan leh madaxweynaha Maraykanka uu siinaya ay isugu jiraan 50 dibi iyo 70 ida ah iyo 30 riya. talo Obama ma leeyahay meel xoolahaasi loogu hayo. ninkaasi oo loo yaqaano Kiprona amaba magaciisa caadiga la yidhaahdo Felix Kiprona ayaa waxa uu sheegay in uu bilaabay inuu inantaasi daneeyo sanadkii 2008. waxaana sidaasi uu sheegay wargeys ka soo baxa magaalada Nairobi. waxaana uu sheegay oo kale in inantaasi uu daacad u noqonayo oo uu koolkoolinayo oo uu aada u ilaalinayo. malaha wuxuu isleeyahay waa inan madaxweyne sababtaasi ayuu uga badbadiyey in maaragtay uu si weyn u ilaalin doono inantaasi oo uu sheegay inuu jacayl dhaba u qabo. weli wax jawaaba lagama hayo reer Obama laakiin waxaan u malaynayaa sida aan rajaynayo in fariintaasi ay gaadhay. warkii caalamku waa idinkala socoteen telefishinka Universal Studios magaalada Hargeysa oo wadajir ay idinla socodsiinayeen anigoo Cabdisalaan Hereeriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inugula socodsiinayay luqadda suuldhabaaluhu. intaasi ayuu ku dhan yahay. inta aynu dib u kulmayno dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa intaasiyo nabadgelyo.